ilaa dhowr qoys ayaa ku guriyo beelay dab xoog leh oo maanta ka kacay xaafada Buluweekiyo degmada Xamarajab ee gobolka Banaadir. Dhowr qoys ayaa halkan ku guriyo beelay iyadoo hantidii tiilay guryahaasi gabi ahaanteedba ay burburtay, waxaana qayb ka ahaa sida la sheegay dahab aad u fara badan oo dadkii deganaa guryahan ay lahaayeen. Sidoo kale dokumentiyo dhuleed ayaa la tilmaamay in halkan ay ku bas beeleen, iyo sidoo kale hanti kale oo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin oo guryahan yeelay. Qaar ka mid ah dadkii la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxay sheegeen in ay aad u adkeyd inay helaan gurmad degdeg ah maadaama halka dabku ka kacay ay tahay xaafad isku raran ah, isla markaana aan lahayn wadooyin markaasi ay u soo maraan gaadiidka dabdamiska. Taasi ayaa waxa ay keentay in dabka uu baabi'iyo ilaa dhowr guri oo ku yiilay xaafadan Buluweekiyo degmada Xamarajab ee gobolka Banaadir. Waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed in markaasi ay la soo gaaraan gargaar bini'aadamnimo oo degdeg ah maadaama hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay deganaayeen ay bas beeleen. Masiiba meeshaan ka dhacday, hadda Ilaahay wax soo agmareen naguma dhicin. Qadarta Ilaahay facaalu limaa yuriid, Ilaahay wax walba asaa awoodaa. Wax alla soo agmareen naguma dhicin, Ilaahay aan ku kalsoonnahay. Meeshaan saad u jeedaan saddex boos ayaa ku baaba'day. Booskeenna laba qeyb uu kala go'nay, laba nus boos uu kala dhisnay, nus boos walaashay iyo walaalkii ayaa deganaay, nus boosna kira laga qaadayo kira deganeeday. Labadii nus boos iyo laba boos oo naga dambeysay intaba waa bas beeleen. Wax haba yaraatee ka badbaaday, haba yaraatee ma laha. Dadkii deganaay qof maanta dirac baata ugu badbaaday, haba yaraatee ma laha. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, aan ka codsanaynaa in ay magdhow naga siiyaan saddexdaas boos oo naga baaba'day oo dirac baata uusan ka badbaadin. Dahab iyo qoys baanaa deganaay, dad baanaa deganaay. Qoys meeshaan keenay nus booskan ijaarka noo deganaay, saddex qoys ku nooleeday. Annakana qoys kalean ahayn, labada boos oo naga dambeysayna sidoo kale uma waaraneeda isku raranayade meesha balse waxyaalaha ku bas beel. Hadda annaka kan aan deganahay qori aake dokumentiyaal dhuleed oo xamar ilaa ay af gooyo ilaa ay balcad noogu yaalay kulli waa ku bas beeleen. Waa la cuno xataa raashinkii uu cunay, xataa wax maanta nooga badbaaday, wax nooga badbaaday ma laha. Dahab oo gabar dahabkeedii iyo gabdho kale dahabyadoodii, dahabyo badan ku jira, waxaan la xisaabi karnaa ku jira. Marka allaan cadaalad ka sugeynaa dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noo gurmato. Markaan dib xoog lahaan ugu dhacay guryaha ujeeda ishaada ku macalina war guri gadaaloo beeka gurigan qolka saddexan oo beeka ay ku jirto fiile gubitee ay ka bilaabatay gurigu waxaa la arkay dab kusoo dhacdhacaaya. Ilmihii lagala baxay maxaa kale la qaadi karaa? Telefoonka aan ku hadlay gacanka ahaay wallahi bartay ugu soo carar gorgorad inay igu jirin muddo diracaas ay igu jirin sariirta markaas jiifarebe oo ka carar waxa dhan waa ka cararay. Intaa hadda reer islaamaa ka soo qaaday dahabkaygii 12 garaane mobeeladaydii adiga xataa alaabteena macquul wax galaya ma ahan wax aan ka sheekayn karna ma lahan. Naf noo gooda ma jira, ilme waa ka cararan darisa ka waday. Kulley waa dareemi kartaa iyadoo dhaqan oo ku xiran oo nabad loogu quraacay laga tagay oo haddana garoonkaas u taal waa dareemi kartaa dhibkeeda. Dokumentiyaa noogu jiri, dahabaa noogu jiri, hubaa noo yaali, wax kasta oon ku intifaacnaa noo yaali. Waxa uu ka koobnaay 6 qol iyo adduunyadoodii waxooda ka koobnaay. Waxaan codsanaynaa hadda waxaa nin dhib kaas gaaray oo mudnaalaha in loo qabtaan rabnaa. Guryaha waa iska gubta, waana iska tagaan. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka waddanka ka jira in ay magdhow naga siiyaan waxay dowla qaban jirto, shacab loo qaban jira khasaare, in loo qabtaan rabnaa. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.